شر قدو كقلا وكيلة دسوما إلا ريا وحي ما أنت مقالة دهار جيسو كولان كولا قاتين عبد الكريم موسى قلب دقا حوكا ميدا سراكيشة شبه هدى أو أن الأف كاسو وشليسو قاري مقالة دهار جيسا وريه نا عبد الساق أحمد كرونتو أيا مركلة وركاسي إنو سو جيدين إياه shirgudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo sidoo kale gudiga joogtada ee aqalka golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa saaka kulamo gooni ah la yeeshay Cabdi Kariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo safar shaqo maalintii shalay ku soo gaaray magaalada caasimadda Hargeysa kulamadan gooni-goonida ah ee Cabdi Kariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax la yeeshay shirgudoonka wakiilada ee golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa salka ku hayay soo dhaweyn iyo sidoo kale mahadnaq ballaran oo halkaas isaguna uga jeediyay soo dhaweeyayaasha shalay ee koomaanta ugu horreen halkaas ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Baashe Maxamed Farax waxaana hoosta ka calaamadiin kulankan uu daranaa soo wiin ballaran loo sameeyay Cabdi Kariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo sarkaal sare oo ka tirsan jabhada ONG doqashada ay ku yimaadeen Soomaaliland ee Soomaaliland cid kasta oo Soomaaliya way soo dhaweynayna walaalkeena aad iyo aad shalay wala soo dhaweeyay waan ku faraxsanahay inay noo yimaadaan waxa weeye Soomaali baynu wada nahay meelo badan aan ku kala noolahay waxaana ka dhaxeeya dhaqan isku dhaqan bay nahay dad ehelay inuu nahay Cabdi Kariim hadda qaraabadiisa magaalada ka buuxdaa istiisa waxa isaguna halkaas ka hadlay Cabdi Kariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida loo soo dhaweeyay tan iyo maalintii shalay u mahadnaqay xisbiyada qaranka iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland gobolka xisbiyada mucaaradka aqoonyahanka jaamacadaha ururada bulshada si aan kala hadlayn baan loo soo dhaweeyay ilaa haddana kulamo aad iyo aad u xiiso badan oo fiican baan galay runtii waxaa sidoo kale maanta lagu soo dhaweeyey oo la kulanay baarlamaanka golaha wakiilada gudoomkiisii gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubnihiisa ee golahiisa fulinta sidoo kale waxaan la kulanay guurtiga Soomaaliland war xafiiskooda saaka iyagana aan isugu tagnay dhammaan si fiican baana lagu soo dhaweeyey runtii aadiyaad farxad leh ehelnimo leh walaalnimo iyo soomaalinimo leh waxaan kala hadlaynay masaalixda guud ee naga wada baxaysa soomaalinimadii walaalnimadii arqabkii waxaan ka hadlay runtii wax maslaxada soomaaliyeed oo dhan taabanaya arrimaha ammaanka ka mid ah nolosha iyo isdhexgalka iyo wax wada qabsashada ka mid ah si guud marka hawlahan aan ka wada hadalay aad iyo aad baan isugu afkaran kulankan ay maanta wada yeesheen Cabdi Kariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo shirkadoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa ku soo hagaagaya iyadoo shalay waayay markii soo dhaweyn ballaaran magaalada Hargeysa loogu sameeyay wafdi hoggaaminaya Cabdi Kariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax Cabdirisaaq Cabdi Karanto Kalsan TV Hargeysa